ciidamada ka tirsan labada gole baarlamaan ee Soomaaliland ayaa waxay maanta ka hadleen safarkii madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi uu ku tagay waddanka Itoobiya iyagoo ay sheegeen xildhibaanadan inay hambalyeynayaan madaxweynaha Soomaaliland safarkaasi uu yahay mid guul u soo hoynaya dhammaanba shacabka iyo xukuumadda Soomaaliland waxayna sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ku booriyeen kuna hambalyeyeen kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo kuwaasi oo maalmadii shalayd kulan ku dhex maray xafiiska ra'iisul wasaare abiy axmed taasi oo ay wararku sheegayeen inay kaga wada hadleen arrimaha wada hadallada labada wadan u dhaxeeya ee Soomaaliland iyo sidoo kale Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliland oo si fiican loogu qaabilay ad sababa aan leenahay ilaahay wax qeyb qaba hanuu ka soo dhiibo ummada u tagtay ilaahay wax qeyb qaba kugu soo dhiibo afrikaankana waxaan leenahay waan in badan baa iska kaaya dhigatiraysiine ogaada mowga allah inu tuso inaan mahay jamhuuriyad madax bannaan oo isku filan oo ammaankeeda madaxweynaheeda lacagteeda intaba leh ayaanu iyakan doona inaan u ogeysino nano halkaas soomaaliland oo ka ah garwadeen ee jamhuuriyadda soomaaliland oo safar shaqo oo ixtiraaf raadina u tegey maxaan ku dhahdaa Itoobiya oo ay isugu yimanayeen madaxda Afrika halkaasoo uu tusayey ama uu u sheegayey ama la fahansiinayey inaanu lahay laba dal oo 1960-kii isku biiray oo kala madax bannaanaa ciddii aan fahmin ee ah adduunyada ama caalamka horta inaku ma ogin waa la sheegay weliba waxaan u malaynayaa dee inay sheegtay afyoodu soo ma ahayn kaasun baa laga maqlay kulley madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu la kulmo cid kasta oo ay dani ka gasho haddii uu la kulmay farmaajo dee wixii ka dhexeeyey ama ay isku lahaayeen ama uu ku lahaa ama uu dabada haystay imaka shantii Soomaaliyeed Soomaaliya iyo Soomaaliland ayuunbaa isku xidhan intii kale way kala gooday marka hadduu yidhaahdo dee waar intii kaleba kala gooday maxaa innaga isku keen dhajiyey xaq buu leeyahay inuu ku yidhi ha farmaajo marka kulley wixii meel madow la isku yidhi iyo wixii meel hoose la isku yidhi iyo wixii meel sare la isku yidhiba way iska soo bixi haddii wax la isyidhi dee wixii ka dhexeeyey ama ay isku lahaayeen ama uu ku lahaa ama uu dabada haystay imaka shantii Soomaaliyeed Soomaaliya iyo Soomaaliland ayuunbaa isku xidhan intii kale way kala gooday marka hadduu yidhaahdo dee waar intii kaleba kala gooday maxaa innaga isku keen dhajiyey xaq buu leeyahay inuu ku yidhi ha farmaajo marka kulley wixii meel madow la isku yidhi iyo wixii meel hoose la isku yidhi iyo wixii meel sare la isku yidhiba way iska soo baxeen Soomaali Cabdi Axmed Kareele wararka shabakadda caalamiga ah Odwin News Hargeysa.